horta waxaan jeclaan lahaa soomaalidu marka ugu horeysa hawl aanay ogeyn oo aanay xogaal ka ahayn bay ka garnaqdaa, ama ay waxa weeyaan sheegsheegaanoo wadwadaan. Marka waxaa wanaagsan kolley dee hadday noqoto dhinaca diinta iyo hadday noqoto dhanka dhaqankaba, xaajo aadan xogaal ka ahayn inaan garteeda la naqin baa wanaagsan. Marka ugu horeysa Soomaali Maxamed, sida aan anigu social mediaha ka arkay, waxay naqeen gar. Gartaasuna waxa weeye mid aanay xoogaal u ahayn. Arintaas Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun, horta cid igaga xoogaalsani ma jirto. Muddo badanna indhaha unbaan ka eegayey, waan arkayey. Waxa weeyaan anigu Safiyana asxaab aan lahaa oo in muddo aan la ahaa, Cabdi Ciisena sidaasi leeg baan asxaab u lahaa in muddo ah. Muddada aan asxaabta la ahaa anigu labadooda, waxa weeyaan horta marka ugu horreysa waxay isku barteen oo meesha isku barteen anigu waa ogaa, waxay ahayd silsilad markaa la qabanqaabinaya hawsheeda oo Cabdi Askari Tube ka baxaysay. Waxaa la odhan jiray, haddii aanan qaldanayn, habla iyo xishoodkii halkee baa ku xorteen. Silsiladaasay markii ugu horreysa isku barteen, barashadoodu halkaasay ka bilaabata. Isaguna abwaan ahaan buu silsiladda ugu jiray, iyaduna fanaan ahaan oo inay heesto oo heesaha ka qayb qaadato baa loo soo geliyey. Halkaasay iska barteen. Markay isbarteen, Safiya iyada xaas bay ahayd, waa la qabay. Waxaa qabay Cabdinuur Daljir baa qabay, Cabdi Ciisena isna reeruu lahaa. Markaana wuxuu joogay Qaahiro oo gabadh baa u deganayd Qaahira oo wiilna u haysay. Laba reer buu lahaa, labo buu lahaa. Gabadhna Darhoor buu kaga yimid oo Darhoor bay joogtay, midna wuxuu ku qabay meesha la yidhaahdo Qaahira ay u deganayd. Labadaa dumar u lahaa, iyaduna xaas bay ahayd, waa la qabay. Horta iyadoo saas tahay oo halkaa xaajo marayso, ayaa bal marka ugu horeysa Soomaali Maxamed hawshan dadka ka hadlaya ama ka sheekeynayahay waa laba nooc. Gebigoodu waa laba nooc kaliya, waa laba qolo. Qolona caatifad qabiil baa meesha soo gelisay, oo ama xagga inantay ka soo jeedaan gabadha Safiya ama xagga Cabdi Ciise Cajuun bay ka soo jeedaano, dee iyana ma garanaysaa labada dhinac. Oo caatifad qabiil baa soo gelisay oo ay ugu hadlayaan barnaamijka oo soo gelisay. Qolana waxa weeye waa subscription ama subscribe iyo like iyo share baa soo gelisay, waa youtuberada iyo qolyahan page-ka Facebook-yada leh. Oo waxaanay ogeyn bay iyana shubayaan. Labadaa qolo midkoodna xaqada kama sheegin, sida Ilaahay ugu ogyahay. Anigu waa soomana, weli cadcadii ma dhicin meesha anigu aan joogo. Waa soomana, sabab aan been u sheegaana meeshii ma taalaan oo soomana. Arrinta xaqiiqadeeda ii sheegaya, horta soomaalidu waxay tahdaa nirig hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho, hal xaaraani nirig xalaala horta ma dhasho. Marka ugu horreysa Soomaaliya run baan idin sheegayaaye, markii wiilkan iyo gabadhan ay isbarteen, dee qaab fan oo bah faneed baan wada ahayn, oo fanaaniin iyo abwaaniin iyo wax noocaasaan wada ahayn. Annagoo ay xaajadu saa tahay oo dee hawl fanaannimo iyo ma garanaysaa wax noocaasa meeshii lagu wada galay, ayaa waxaa timid oo maxaan dhahay la isku bartay qaab noocaasa la isku bartay, aduu qaabka fanka la isku bartay. Markii dambe waa la sheekaysta. Marka la sheekaysanayo ama la wada hadlayo, Safiya waa la qabaa, Cabdi Ciisena gabadh buu inan buu qabay oo u deganayd, gabadh buu qabay oo u deganayd Qaahira.
sheekha la bilaabo. Bilaahi baan idinku dhaariyay laba qof, anigu midkoodna dhinaca saari maayo, wallaahi baana midkoodna dhinaca u saaray, midkoodna inaanan waxa weeye dee qabriga, midkoodna ciidda iga xigi maayo, midkoodna ciidda iga xigi. Laakiin waxa weeye arrintii wax soo noqnoqday oo socday oo dhan walba u taraaray oo si walba yeelay bay noqota. Markaa ka fursan mayso, wuxuu yidhi ninkii jiray, wax badan baan ka gabangaabsaday, way igeliyeen. Warada Soomaaliyeey marka ugu horeysa in badan baa indhaha ka eegayo, waa arkayo, waxay noqotay wixii waxaan istaagayninba. Bal horta arrintan aan idin sheegayo, sheergareeya ummadda Soomaaliyeed u sheega xaqiiqada taabsiya, billaahi calaykum, runtu waxa ay tahay tusa labada qolo ee u kala doodaya, qoladii ku naxaysa ama ka naxaysa iyo kuwii ku farxayaba indhaha ka geliya u sheega. Soomaalidu had iyo jeer marka ay saa ku eegaan xun, intana waa qoloma, labada qolo waa midkee, war anigu midna ma yihi, cabdi ciisena la reer ma yihi, safiyana la reer ma yihi. Laakiin sida ilaahay ugu og iyo xaqadan sheegaya, ninkii igu jeclaanaya iyo ninkii igu nacyow aday ku tahay, anigu xaqiiqada say tahay baa sheegaya. Arrintani waxay ku bilaabatay marka ugu horeysaba qalad iyo xaaraan walaaqasho bay ku bilaabata, waxayna ugu bilaabata waxa weeyaan safiyada waa la qabay, wiil baa qabay, nin baa qabay, Cabdinuur Daljir baa qabay. Taariikhdu xilliga ay ahayd waynu wada garanaynaa, silsiladaas xilliga ay soo gashay waynu wada garanaynaa. Gabadha waa la qabay, isna reer buu reeruu lahaa iyona reer bay lahayd. Sabab laba qof oo reera u lehna u sheekaystaan, oba weliba isagu mid saddexaad waaba ku saddexayn karaayo, waaba loo baneeyay diin ahaan haddaynu eegno. Laakiin sabab dee gabadhu iyadoo la qabo ay nin kale ula sheekaysta, horta meesha kuma jirto. Waa kow, meesha ay ka bilaabatay hawshu baan idin taabsiinayaa marka ugu horeysa, ana aan xogogaalka u haga ilaahay igu ogyahay. Waxa weeyaan marka ugu horeysaba meeshii hawshani ka bilaabatay baa waxay ahayd xaaraan iyo qalad iyo baadil bay ahayd. Arrinta xaaraanta ku bilaabatayna inay xalaal ku dhammaato waxa weeyaan laa yumkin, wax macquula inta badan ma noqoto. Qofkii odhanaya waa macquulowna adigu golaha iskeen oo ka hadal. Intaa markay noqotay anigu arrintoodii waan ogaaday, muddu iga qarinaya Cabdi Ciise, Safiyana way iga qarisa inay sheekaysteen. Markii muddo la iga qarinayay baan anigu ogaaday Cabdi Ciise waliba ii sheegay, igu yidhi muddo kadib wani hawshaasaa jirta. Waxaan ku dhahay Cabdi Ciise walaa saaxib, gabadha miyaan la qabin? Suyahaa, ninkaasi ma qaba? Ahaa, maxaa dhacay baan ku dhahay haddaba, oo seebay u dhici kartaa maadaama aad ogtahay in gabadhii la qabo in aad sheeko la wadaagto. Adigu waxaan ku yidhi anigu Safiya waan la hadla, Safiya kilibkayga way daawan doontaa. Safiyay, haddii hadalka aan ku leeyahay kelmadii ay ka qaldanaato hadda ma garata, ama aad been ka sheegto, ilaahay cadaabtii waxa weeye ha kaa waraabiyo. Aniguna haddaan kelmad beena ku daro, ilaahay cadaabtii ha iga waraabiyo. Marka ugu horeysa anigu kelmad beena ku dari maayo, adna beena ha ku darin, cabdo adna ha ku darin, labadiina midkiina sida xaqiiqadu ay tahay baan labadiinaba idiin sheegaya. Dadka Soomaaliyeed dhibaatada ka daaya, dadkana dhibaateena saana marba fiidiyo uga yaray, maxaan dhahay caatada ahe ma garanaysaa, musasalada aad u soo dhigaysaan ka daaya, ee sooman ee ramadaanta ku jira ka daaya, dadka waad wareeriseen, dadka waad dhibteen. Ilaahay intaad ka baqdaan iska daaya waxan, ilaahay intaad ka baqdaan dhibaatadan iyo hawshan aad dadka ku wadaan isma ogidin malehe ka daaya. Kulli dad ilaahay ka baqaya ma tidin, haddii xataa aad ilaahay ka baqaysaan oo ay macnaha sida dee alla ka baqiin uu garanaysaa xaqiiqo yahay, dee dadkii oo sooman xataa soon daadama marin lahaydeen, dadkii oo sooman marba maydaan dambaajiseen oo been iyo bale iyo baas ku maydaan shubteen, dadka dhibaatada laga daayo. Anigu arrintaa iyada ah markii aan ogaaday waxaan sameeyey ama aan idhi Cabdi Ciise hawshaas suurtagal maaha baan ku yidhi. Safiyana waan kala hadlay, waxaan ku yidhi Safiyay, arrintaa koolkaa la isugu jiri jiro muddo fara badan baa la wada hadli jiray, muddo fara badan baa la wada hadli jiray,
koolka had iyo jeer wada jirjiray. Markaasaan kuuri Safiyahay, hawshani macquul maaha. Waxaan kuuri waliba Safiya kala aamusa. Haddii koolkan iyo waxan iyo barnaamijku uu keenaya dhibaatada, bal aamusa oo adiguna Safiyahay aamu oo koolka ka daa, isna ha ka daayo. Waayahay waayahay marxabiya gudoon. Sidii waa lagu dhameeyay. Ilaahuma been baa sheegaya. Galabnimadkii dambe, iyadoo waxba ka soo wareegin, baa Safiya qoraal ii soo qortay. Waxay igu tiri, laabda weeyow, sida bunka ayuu ii hayaa. Cabdi Ciise, sida bunku ii hayaa. Qoraalkeedii WhatsApp-ka ku jira, haddii aad doonaysaan oo ama aad jeceshihiin ama xaqiiqadeeda loo baahdo, waan keenayaa. Sida bunku ii hayaa bay igu tiri Ilaahay igu ogyahay. Waxaan kuuri ma sida bunku ku haya ahaa hadduu sida bunka ku hayo hawshiina wata idinkeed intaala maadaama oo dee allahuma balaqt waxa weyaan haddii anigu aanan sheegay wixii xaqiiqad ahay runtii iyo inaanay habboonayn hawshan sheekadeedu iyo in la sheekaysto misana dee gabadhii weliba ay jeceshahay wallaahi iyo billaahi inuu sare isagu igu odhan iina soo dirin Safiya waxay igu tiri sida bunku ii haya waa la qabaa nin baa qaba meel bayna u degantahay sida bunku ii haya bay tiri waxaas anna kuuri saa saa haday saa haday saa tahay maca salaama way hawshina wato sidii baa hawshooda lagu watay muddo badan kadib anigu cabdi ciise aniga cabdi ciise waa isku dhacnay anagu iyo cabdi ciise waa isku dhacnay anagaa iska isku dhacnay in muddo ah baan isku dhacsanay fara badan Safiya isku aanan dhacsanayn waa wada hadli jirnay oo caadi baan ahay maalin maalmaha ka mid ah Safiya soo wacday waxay u tiri inuu ninkii nin dabeecad xun buu noqday dhibaato badan buu macnaha iyo wuu cabanayaa sidaa darteed ninkii inaad la hashaan doonaya waxaan ku dhahay maadaama anagu